السلام عليكم صاحبي الكسر وهذا عياره إيو واركي قدام بيي إيه كوبا دعكتا يا نسوق هذا دونا يسبسكرايب كنا صار كوتشن الكسر الكوتشري شيرتا إيو لايك تنسك درك نساعد كل عيار وجعل برنامج كنو قارع ويا هاي عيارها إيو وقت كان وحياه هو وين أيان يجي دونا إيو مركز شيء كذا أركتو واحد وياني سا رينالدو إن استجا خدي سا وكيت مانشستر سيتي إنتي نحريس يا وسمين إيو نيكا راشا خدي سا يلا شيء إنه لياوي رينالدو oo hadda keed lay noqday in asxaankan dhan uu isagu falay waxaad kala jeedaa warkii dhanbaad isku yara walaaqaysanayow anaa ku sheegayay ya isuk ninka liraado ronaldo ayaa xil ciyaareedka kan booskiisii kuwaad manchester wuxuu u waayay ninka ingiriiska rashford sababtan waxay tahay rashford ayaa ciyaarihiisii ay ficnaadeen oo goolintiisii la soo baxay oo macallinkii kasbaday yaa ka dambeeyay in rash uu wacdaran dhigo waxaa ka dambeeyay lagu leeyahay isla cristiano ronaldo marka waxa leeyahay xilli ciyaareedka marka ronaldo isaga naftiisa ayaa isu diray keedka ya waad ogtahay caanooley mis jeclo nin kale ma jeclo bay helay kale ma jeclo yacnii laba dhinac oo isku wax ah isku shay ah isku kab ah yacnii isku nidaam ah isma soo dhoweynayaan laakiin ronaldo markay u suurtagali weysay baa leeyahay inuu manchester ka baxo kadib wuxuu bilaabay inuu isaga naxariisto ciyaartoyga kooxda jooga oo uu yacni intii xikmad iyo caqilnimo u dheer yahay wax ka siiyo sidaas daraaddeed ayuu caawiyay ruleyninka rashford taasi ka dambeysay ruleyninka ciyaareedkan rashford in bandhigiisii uu ficnaado cambaareyntii lagu hayayna ay ka dagtay iminka inkastoo ronaldo iyo rashford xilli ciyaareedkan ay isku boosiyeen rashford qudhiis ayaa la sheegay inuu ka yaabay ronaldo inuu caawintaas ka helay yacni talooyin ronaldo u soo jeediyey ayuu wiilkan horumar ku sameeyay ruleyninka runtii ninka markuu horumarka sameeyey kadibna ronaldo xilli ciyaareedkan kaliya hal ciyaarood ayuu premier league saftay walina xilli ciyaareedka weli ma dhalin goolkiisa ugu horreeyey horyaalka ingiriiska wali ronaldo isagoo gool la-aan ay iska haysto ayuu ruleyninka maalinweyd gool ka helay marka waxaa leeyahay taladii ronaldo uu siiyey rashford ayaa keentay rashford in xilli ciyaareedkan ronaldo uu kaga soo yacni laga soo horumarsiiyo oo ten hag uu isticmaalo ciyaartooga da-yarka ingiriiska halkuu qaarowgu keed kaga tegay marka waxaay saxaafadda ingiriiska ogaadeen bandhigga iyo wacdarada xilli ciyaareedkan la soo baxay rash inuu ka dambeeyey ninka cristiano ronaldo ah waxaa leeyahay qolka dharbadalashada manchester in badan xilli ciyaareedka aad ayaa looga niijabay markii ronaldo uu xerada tababar ka maqnaa uuna diidanaa inuu manchester kusoo laabto si uu kooxda ugu baxo laakiin waxaa leeyahay markii suuqa la xiray ronaldo wuu isbedeshay mowqifkiisii wuxuuna bilaabay inuu dhalinyarada sida rashford oo kale uu caawiyo taas ayaana keentay ronaldo in keedka uu ku aruuro rashkii uu talooyinka siina uu ficnaado marka waxaa laleeyahay cristiano ronaldo xilli ciyaareedkii hore dhaliyey 24 gool ayaa xilli ciyaareedkan weli aanu dhalin goolkiisa wara premier leaga wanarki doona hadduu manchester derby ka hero laakiin yurub leaga goolka ka dhaliyey shariif ayaa ah kiisa ugu horreeya xilli ciyaareedka rash qudhiisu ayaantan isbeddel ayuu la yimaaday waa ninka dhaliyey 3 gool caawinay 2 gool 6 ciyaarood tan iyo markii odag uu caawiyay ugu runtii marka rashford bandhigiisa xilli ciyaareedka waxaa ka dambeeyay ugu runtii cristiano ronaldo oo ronaldo isaga ayaa keedka isku diray ugu runtii kadib markuu caawiyay ninka rasha ya marka caanulemis jeclo laakiin ronaldo cunugan ya waa kaga fakatay arrintan midda kale manchester ingu isku diisa ugu runtii heshiis 12 bilood oo heshiis kordhina in ay u sameyso rashford oo ay ku kari la'yihiin inuu heshiiska cusboonaysiiyo maadaama ciyaartoygu kan uu aqbali laayahay heshiis cusboonaysiinta Red Devils waxaa la filayaa United in ugu yaraan heshiisan 12 bilood ah ninkan ay ugu daraan midda kale manchester ayaantan xaalkoodu waa iska okay ninkii Ten Hag ahaa ayaantan waa iska qosol gariiraya ciyaaraha horyaalada ka hor oo isbuuc dambe soo laabanaya Ten Hag qabow ayaa maraya wuuna iska qoslayaa maxaa yeelay wiilashiisii ayaa kacsan ciyaartoygu manchester u ciyaaraya xululkoodu aaday ilaa hadda way wacdareynayaan Dalot 2 gool ayuu dhaliyey Fernandes gool ayuu caawiyey Ronaldo gool ayuu caawiyey Eriksson gool ayuu dhaliyey Varane shaqiisu ilaashatay Martinez shaqiisu ilaashatay Casemiro shaqiisu ilaashatay wuxuu leeyahay yaa cumad ayaan leenahay uu leeyahay marka ciyaaraha lagu soo laabto yacni kooxaha wuxuu ninka filayaa in ciyaartoogiisa reer ay u yihiin in nimanka Idriska yihiin Manchester derby ay ciyaaraan inay ka takhallus karaan ayuu arkayaa midda kale haddaan arrimaha Manchester iska gogoyo Ronaldo xaaskiisii inkastoo ay weli yacni isguursan laakiin wada noolaanshuhu ka dhexaysa gabadha yacni shaqulgaalka ma ogtahay waa shaqulgaale yacni iyaga waa iska nidaam xun yihiin marka ilaahay nimcooyinka uu na siiyey waxaa ka mid ah inuu diinta na siiyey inuu caqiidada na siiyey nimco fara badan uu ilaahay na siiyey waxa ugu hore mid taqaana waa inuu horta na siiyey nimcada islaamnimo shaqulgaalkan aad u jeedo yaa yacni waxa loo yaqaano xir wada noolaansho ay ku nool yihiin
marka ilmi isu dhalaan oo isku fafardhiyaan oo badan oo jawaan carru ay dhalaan kadib ay naftooda is aaminayaan marka kadib ay isleeyihiin waan is gursanaynaa laakiin inta guurka ka horeysa waxaa soo jibaal ah iyo waxaa soo carru ah waxaa lagu dhalayaa waxa loo yaqaano friendshipka waxa loo yaqaano diinteennuna waa ka soo horjeedaa mid ah marka nimco weeyaan inuu ilaahay ku garsiiyo yaa waxa kuu fiican iyo waxa kuu xun yaa waxaan ilaahay ka baryaynaa weli in caqiidadeenna yacni inuu siyaadiyo yacni caqiida fiican markaad leedahay way ku xukmineysaa waxay ku leedahay wariyaa wiiliyo foodheerow wariyaa foodheerow salaadiyaa lagaa rabaa yaa salaadii inaad dugataa lagaa doonayaa haddaadan salaadu toosin maxaad filaysaahe khasaaraad filaysaa maxaa yeelay haddaadan nin salaadiisa helin oon halelin aad tahay oo shantii salaadood ee la faray aan dukanaynin yaa siduu ku guulaysanayaa siduu ku guursan karaa siduu adduunyo ku dhisan karaa siduu waxbarashada ugu guulaysan karaa siduu imtixaanka ugu guulaysan karaa siduu adduunyo idaara ku dhisan karaa soo ninkaasu maanu toosinba xirir kala dhexeeya rabbigiisa marka waxaa la rabaa waxaasoo kale way ku qabanayaan marka waa ilaah laga baryaa sheekada waxaan ku saxuustay marka yacni mahdin bay iga ahayd markaan ogaaday markaan gabadh u yiraed xaaskiisii baan rimoogtahay waan ka laabtay marka waxaan ihi gabadhay ku wada joogaan wada noolaanshuhu weli maalin kasta way ka codsataa inuu guursado isla wuxuu yirahdaa maya ilmo carur u fafardhisay hataa canugu dhexda waa ka dhintay oo marka weli micnaha ninkan iyo naagtan weli amaah la iskula joogaan haddaan ciyaaruhu ka sportska ka dhigno sheekada xiriir amaah la iskula joogaan micnaha heyiiska rasmi ma ahan marka taas ayaan ku saxsustayo gabadha hadduu maalin lawid laba mataanay dhashay mid ayaa ka dhintay waxay sheegtay waxay tiri yaa qalbigaygu wuu kala daataaday wuu kala daatay sidii quraaradii oo kale shar ayuu yiri leedahay gabadha ayay leedahay markii gabadhu ay sheegtay yaa labadii mataanahay dhashay yaa midna inuu ka dhintay midna iminku nool yahay yaa georgina iyo rinaldo ayaa cunugoodii ku geeriyooday 2022 bishii abriil mid ka mid ayaa ugu haray waxay sheegtay inay ahayd xilligii ugu murugta badnayd ee ay aragto nolosheeda markay waayeysay labadeedii mataano mid ka mid a hadda hal gabar ayaa u badbaaday waxayna u bixisay isabella ayuu u bixisay gabadhaas waxay ka mid tahay laba carruur oo ay u hayso ninka ronaldo ah saddex oo saddex kale carruur haysta kuwaas oo lagu dhalay yaa barnaamijka bacriminta mid waa 12 sano jir mid waa 5 sano jir midna laba kale waa mataano mugta waa kaa marka waxay leedahay waqtigii ugu adkaa nolosheeda bay ahayd bay leedahay yaa oo ronaldo wuxuu hadda korka ku hayaa isabella yaa bella ayuu ku hayaa canugii kalena waa kii geeriyooda moogtahay marka waa kaayo ciyaaraha sidoo kale waxaa ku jiray ninkii lukaku ayaa la sheegay inaanu dooni inuu ku laabashada kooxda chelsea sidoo tirani u dhex tagay ma dooni inuu soo laabto heshiis amaah ayuu halkaa ugu wareegay laakiin wuxuu dooni inter sii jooga ninka kaaruntii chelsea khasaaruu ninka ku noqday tana uu kooxdu tagay yaa waa ninka ku wareeray halka kaaruntii uu kooxda u dhaliyay keliya 8 gool 26 ciyaarood oo premier leaga ninkan ayaa hadda wuxuu sii rabaa inuu sii joogo inter milan oo runtii hadda ka dhaawacan yahay wuxuuna soo laabanayaa ciyaarta roma ay la ciyaarayaan october 1 yaa mourinho ka hor imaanayaan marka ninka waa diidaalay inuu ku soo laabto halka ricardo kaka ayaa isna sheegay in mar wax laga weydiiyey ciyaaryahanka ugu jecel yahay iminka ciyaarta uu banooniga ciyaara ayuu yiri ma garanayo hadday tahay ninkaas xiriirka aan la leeyahay oo fiican darteed laakiin wuxuu leeyahay runtii neymar waan jeclahay ronaldo ayaa ninka neymar aan dhahde kaka ayaa ku tilmaamay neymar inuu yahay ciyaaryahanka ugu jecel yahay ciyaartooga maanta kamaldaariga ka xamaasha kaka ayaa sidoo kale doortay tababari ugu fiicnaa waayiisu la soo shaqeeyey inkastoo ninkan la soo shaqeeyey jose mourinho masiano allegri balagrini wuxuu sheegay angelotti inuu ahaa tababarihii ugu fiicnaa ee uu la soo shaqeeyey kaasoo soo wada joogeen ac milan intii u dhexeysay 2003 ilaa 2009 marka wuxuu leeyay ninkaas 6 season aan soo wada joognay wuxuu leeyay ninkan waa nin ugu weyn midda kale wuxuu ka doorbiday imbaabe messi cristiano finish iyo kuwa kaa ninka neymar uu ka doorbiday ma ogtahay kaka ninka waa ninkii ugu horeeyey ee ronaldi iyo messi oo aan ku guuleysan baldor ku guuleystay wuu ahaa markaad nagu waalaysaan kaka raade ronaldo iyo waxaad nagu waalaysaan iyo messi labadooda oo indhaha taagtaag ayuu ka dulqaaday kaka merigu kaka ricardo ee saxon leyti ahaa uu dheereyn jiray canugaa gaaban iyo midkaa dheer gafuurka taagtaagaya jaabajaabay ahaayeen maxaad waxnaaqaysaan waa ogahay odayaal weyn oo ninkan wuxuu ka qabsaday kamadaar iyago waxay ka qabsadeen ayaa ka fiican u ogahay laakiin beri ayaa waxaa jiray iyagaas jaabajaabay ahaayeen yaa yacni ninkaas u madax fududaa berigaas oy maskaxdiis u gala go'sanayd uma gala go'sanayn rakaa kaka berigu balandoor ku qaadayey
مسكح دي ستيك لقو ضي أيو لاعب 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 لكن ميسي رونالدو وي لاعب وي حيان وين السوكريين لكن مسكح دي أمان وكلقو إنكا سيدو كلقو أستاني سوا سوتا يعني يعني نكا قرر عيار وفريستي ميسي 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 أكتا هاي كاكا إنو يهي ميتك ميدا سيديد عيارتوي وكو قولي استيكوفك أدونك شابين سليقة كنا سيدو كلا كو قولي استي شاي سيدا بالاندور مهلس عيارتوي بدن أو سيداس أه سيديدس كليئيو كاكا كوشرايو ميتك الجرسو حالا شغيني دونتي لاعب كاميلان مسلم كاه اسماعيل بن نصر waxay iska dhiseen qadka iska dhiseen waxayna kula dagaalamayaan kooxda Chelsea in gol kanti Jorginho shiskooda kooxda Chelsea gogo uu dhamaarayaayo wuxuu gaaray ilaa sanada 2003 inkastoo Zakaria soo qaateen laakiin shiskooda cusboonaysiina laba maraynayo Milan ayaa ka doonay ninka Bin Nasir Milan kuma doonays wax ka yar ninkan 30 milyan afraatan jirkan ayaa Milan kamid ah hargii ka caawiyay inay soo afjaraan 12 sano oo ay ku guuleysan Serie A wuxuu u ciyaaray Milan kulma gaaraya 114 ciyaarood isagoo dhaliyay 4 gool 7 gool uu caawiyay runtii marka hadda waxa leeyahay nimanka ayaa doonaya Chelsea January ayayna doonayaa hadda goor dhow oo bilaha soo socda ah xilli la sheegay Chelsea wali inay raadinayso daaratar cusub maalo daaratar ay ku dhawaadeen uu iska diiday wuxuu sii joogay kooxda Salzburg ilaa hadda buhli ninka la raado madaxweynaha cusub ee kooxda Chelsea buhli wuxuu raadinaya madaxweyn daaratar ah xilli Mauro Icardi ayaa intan ku furan tahay haaskiisi naara inay kala tageen ayaa dhaliyay goolkii ugu horeeyay horyaalka Turkiga ee kooxda Galatasaray waxaanu dhaliyay darbad qurux badan oo darbada jasa benenka ah yaani rigoor qurux badan ayuu dhalin runtii xil ninkan saacadii la soo dhaafay haaskiisa ay muujisay inay odow kala tageen laakiin ninka wali yaani arkaas uu beeninaya wuxuuna iskaga dhinac dhigay arintaas uu niida ku dejistay goolkii ugu horeeyay horyaalka Turkiga ka dhalanay runtii laakiin waxay warku sheegayaan isaga inaara inay kala tageen iyo hadsan waxa la sheegay inay doonaysa Antoine Griezmann hadii Atletico ninka qaadi kari waayaan iga isku dayay runtii inay kaga baxaan mushkilada haysta xil ciyaareedkan nimanka Ajusta xilli laacib ku Barcelona Franka kaysi u dhaliyay goolkiisi wadanka Ivory Coast ay kaga adkaadeen xulka Togo waxaanu ahaa darbajisa inkastoo ninkan Milan uu boos joogta ka haystay Barcelona sida kuma ahan hada ninkan waa nin sidoo kale aad ugu dheereeyay penaltiga xil ciyaareedkan laakiin ugu Xavi wuxuu ka hormarsiiyay dhanka rigoora Turka Lewandowski ayaa ninka ayaa kor inuu wariyay ninka goolashin uu kordhistay ayuu doonayay mise ogtahay ninka Barca qaadatay Kayse waa nin rigooraha juur ka dhigay ku dhalaya waa ninka 37 rigoor uu qaatay iyo kaliya 5 rigoor lumiyay waa ninka ku dhalaya 8600 rigoorinka uu qaato mid kale waxaan arkayaa ninkii halan ahaa wuxuu sameeyay lug leeyahay runtii waa wax bini'aadnimo ka bax ah oo cajiib ah oo waaliya ninkaru waa kadreel uu leeyahay wax kale ah bal fiiri waa ninka kulamada kooxdiisa u ciyaaro hadaan gool ka badan u dhalin waa ninka kulamada u ciyaaro gool ka badan dhaliya ya waa ninka hadii uu kulan badan ciyaara goolashiisu ay wax yar u jiraan yaani waa ninka kaliya goolashiisa inta kooxdu u ciyaaray isku mid goolashiisu u dhalinaya ninka hadduu 10 kulan ku ciyaaro hadduu san 15 gool ku dhalin ya 10 kulan ku dhalna muko hoos maray inta kulan uu ku ciyaaro waa sababta ninka loo leeyahay City waxay heshay nin mashiina oo ay ku nasan doonto waayadan waa sababta loo yiri Guardiola hadduu ninkan jamli ku qaadi way sanadkan wali wax kuma qaadi doono waa ninkan Valfieri ciyaaraha wayiisa markuu soo joogo xulkiisa Norway iminka 22 kulan ayuu ciyaaray wuxuu dhali 22 gool Feria inta laga helay wariyahan noocaas ka helay 22 kulan ku ciyaaray kulaha 22 gool ku dhali oo kulamada uu ciyaaray ayuu hal gool ka yariyay bis Man City Valfieri wuxuu ciyaaray 10 kulan ma ku dhali 14 gool inta laga helay wariyahan noocaas kala goolashii kulmadii goolashii badan marka Feris Dortmund waqtigiisa uu joogay ya wuxuu ciyaaray ninka ka 80 iyo 9 kulan wuxuu dhaliyay mataqana 86 gool ninkan cimamadiisu haddii garab ku haysto walaalkii Rex Elisa ku dilay Rex Elisa ku hayay macna ya iyo waxa ku hayo buuqi iyo murankii aan wadnay ya wariyi hore ee aan geedaha la fadhin jirnay ee oonkana dil jiray walaal casriya la maraya waxaanu joognay sanadka 2022-23 World Cup ee adduunka ee aan dhigi jirnay Allah gorme qadar ciyaaraha adduunka la qabanayna cimri wa cimri ka soo sokay li jiri 2022 in la gaaro waxa li jiri Allah gorme wax la waa ka wax la tiriyay ta gaaban ya arku waxaan ku sheegaa dad cunugaan ka doodid ya walaal Rex Elisa ku haye ya hana wareerin ninka Dortmund 89 kulan waa 86 ku dhali kooxdiisi hore uu ka soo tagay Red Bullna waa markuu ciyaar la 7 kulan waa in ku dhali 9 gool simply si fudud ku sheegaa cunugaan halan wuxuu ka dhigan yahay minus goal halan minus goal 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 wiyan yani wiilka wuxuu la micna yahay waa gool fara badan haddii dadka furka taageysana yani wax kaaba qaba karo walaalow hay wareerin mid kale Ibrahimovic ninkii ahana waa kaayo still
يعني إبراهيم فيج واتا خانا وهذا هو كسر مغضي وأنا كسر كلب بدنى فيلا يكسر مغضي ولو أن صوب حدانه إبراهيم يبغي السوق اللي بورس من تذا فيلا يسوي كجرو يا سلا ترى وانا عاده هي المقتاي وانا اسكا كفتا بدنى هذا فيلا هو كجرا صوب حدانه سنة كسر عدن بيش فبراير أي صوب هي فيلا كانوا وفيلا قصل يشع ترى له هذا كسر مغضي سوى سيفتي سي خاتي يا سلاس ووج ليفل فيلا إبراهيم فيج مال كسر فيعنا ويان وأنا كيمكو عيارو كده وعن هذا فيلا وينو صوب أي موجين يايو ودوان صوب حدونا اسلاتان ولي انو عادي معها وانك الا هاد عيارها كدعوعان لكن وخه يري كما فريسني عياره اسمه ديبيو وسولاونا دوان ميدك لوخه يري هدي ان اركو عياريان اني ايغا فيعن يعني ددك وايلده ميد اني ايغا فيعن عدد اركتين يا ده هو كفيعي ما فريسنا لكن الا هاد كلها وحان عياره وديلان ودها وير ما تقنا الا هاد ما اركو عياريان اني ايغا فيعن صوتو مجوجيني مرك عياره يعني فكر جن تقنا كريستيانو رونالدو يا ميسي ذاك اسوغا اسكو دداد ودو يهين ايو وسنا كوي هي وخي كو ددا او كهلا واخ مركا ميلا في فيرو ليه واخ ان ادام وا وا يور ليه امخا يد جيني سيروري بلون كو سو لاوانا واخ ان ايغا فيعان ما هي او دنبينتينا وينالدون ايا جيمير تروم شيغي ان دوون كو سو لاوان دون غرومدا ولون كان روما ايام كو فرحين تاغرياشا مركو كو خدو يماده وا كي داوماي waxaan la filay ugu yaraan 5 bilood inuu garoomo kuma qaraan doono laakiin ciyaartoygu ayaa sheegay in uu tababar daa ina sameeyo si uu garoomo ugu soo laabto war saaxiib yaalna wadgaliyo.